السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أمة المسلمين توحى لله السلام عليكم. سلام السلام كأنه سلامنا. ما أنت أنك وكيل هيئة الشكمو فاونديشن أو هيئة أنت بدن عاوسة ولا لها دنتير runtii ku nool xirooyinka barakacayaasha ee dawladda magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkeena runtii waxaan rabnaa inaan halkaani aan warbixin guud aan igu soo gudbino adigu ku bilaab magacaaga Caasha Xasan Cusmaan Allah waa gartay imise sana halkan ku nooshahay 5 sano ku noolay meesha waa gartay halkan yaa wax nigu siiyo markaa halkan waxaana siisaydan oo meeshan qaabilsan oo soonkan afurnaysa waa gartay waa wiilashii dhalinyarada aan kamid ahay adiga kamid tahay gabdhihii imaan jireen waxna siinayay waa gartay qof kale waxna siisay marka laga soo tago Ramadaanka dad kale tooni caawimayaa jiro maya waxna siima la dad waxna oo gargaaraysiin bacayaaleen oo gargaara waa gartay hadda baahidaadu ugu weyn waxay tahay bacda ii daran ani marka roobkii da'ayay muxuu saameeyay nagu yeeshay roobka anaka waxaan soo gaarin laakiin qolo meesha ay u dhisnaayo igu dumii qolkay kale waa kan bacal aan la haysan hadda marka bacii oo toddobaadkii oo mar hore nii saarnaa yaa bacooyinkaas niisay bacayaasha dhinacan Turkiga dhiibay oo nasiib waa gartay hadda Turkiga maya ida Arafada ma ogaadii wax laga helo waa gartay hadda maxay tahay fariintaada ama baaqa hadda fariintaada aniga waxa leeyahay bacdaas la ii daran ani bacdaas ku daran bacdaas ii daran waa dad jeeda maamadan baahideeda guud waxay ay sheegaysaa inay u daran tahay bacda runtii bacooyinka u xiran waa bacooyin waqti hore runtii cadceeda aad iyo aad u dilaacisay marka walaalaha muxsiniinta meel waliba ay joogaan waxaan leenahay maamooyinkan ama xiradan dadka ku nool in ilgooniya lagu fiiriyo maadaama dadka Ilaahay wax u dhiibay aad yihiin runtii hay'adda Shakmo Foundation iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan u rajeyn doonaa inay baaqa ama walaalahooda danta yar inay ka soo jawaabi doonaan insha Allah runtii annagana waxaan walaalo muxsiniina jooga magaalada Muqdisho runtii waxaan u mahadcelinayaa walaalkan kaamiramankeena Cabduqaadir Abu oo runtii muuqaalkan quruxda badan noo soo baahinayo oo runtii baahida dadka kala duwan oo mar walba gaarsiinayo runtii waan u mahadcelinayaa Cabduqaadir iyo walaalaha Shakmo Foundation guud ahaan waan u mahadcelinayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu sida uu jeedaan hadda Garbey waxa jooga caruurta ku nool xirada rajo badbaado runtii hadda halkan waxa socdo roobkii ayaa socdo runtii dadkan ma haystaan roobka waxyaabo uu karalaayeen runtii roobka uu bilaabanayo oo ku dhamaanaya runtii waa dad masaakiin ah ma haystaan xitaa bacooyinka uu karalaayeen ma haystaan ma sha Allah caruurta ayaa inta badan la hadli doonto adigu ku bilaab magacaaga Umar ma sha Allah ay roobka ka waran habeenka manigu daa inta ugu kortaan inta ugu kortaan roobka guriga ugu kortaamiya ma sha Allah roobka ayaa Ilaahay ayaa noo keenay balse dadkani waa dad dan yar ah ma haystaan meelay ugu korlaayeen runtii waqti xaadirka maadaama warbixintii aan doonaynay ayaa waxa imaaday roobkii ayaa imaaday magacayga waxa la Xuseen Xasan Cusmaan oo ku nool badbaado oo kam badbaado aan deganahay أنا waxaan ku noolnahay meesh buush ah waxaan roobka ayaa raaxada naga qaaday guriyaal bacoosh aan iska deganahay oo roob nagu dilayo marka bacayaan ma saarno gurna u baahanahay marka dadka Ilaahay waxa uu dhigay waxaan karnaa inay nagu gargaaraan bacdaas iyo raashinkaas inay na siiyaan waa gartay maxaa halkan oo shaqaan oo tabar wallahi waxa birooyin bulshooyinkaas cunaan sameeya maalin waa kalna maalin waa ka waynaa waa gartay waxyaabahaasi aad ka hesho maareyn kartaa aad leedahay nolosha ehelka wallahi inuu nagu maareyn karee waa iska nafta lagu soo bis ma meesha wax ka soo baxay maanta waa $2 meelaad wax laga helayo waa gartay mise qoys ayaa halkan ku nool wallahi laba qoys aan ku deganahay meesha waa gartay labada qoys waxay ku nool yihiin waxyaabahaadii aad soo qaraab waxaan u soo qaraabay ku nool yihiin labada qoys waa gartay iminka muxuu saameyn ugu yeeshay roobkii da'ay toddobaadkan iyo isbuucida ka horeeyay wallahi billahi meesha aan ka baxnaa u dhawaanay aruurtii wixii waan ugu baaba'laayay meesha waa gartay ma jiraan dad roobkaasi ku dhintay wallahi waa maya waa gartay laakiin waa lagu barkacay meesha aad u weyn waxaan ku weydiinaynaa
maxay tahay hadda baahida ugu weyn iminkan haysato haddii aad tihiin dadka danta yar ee ku nool xerooyinka rajo ee duleedka magaalada muqdisho? wallaahi xerada hadda baahida noogu daran waxaa waaye horta waa bac inaan helnaa, bacdi inaan helnaa iyo hunguri inaan helno waay. waa garta waxa noogu muhiimsan bacdaas iyo hunguri waay. hunguriga iyo bacda. haa insha allah waan rajayn doonaa inuu yani fariintaada ay kasoo jawaabi doonaan muxsiniinta. runtii anaga maanta waxaa wakiil ama ka nahnay runtii walaalo lagu magacaabo Shakamoon Foundation oo runtii caawiya dadka danta yar ee masaakiinta. runtii dadkaasi ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii oo ay niga rooyiin insha allah way niga soo jawaabi doonaan. marka dadkaasi Shakamoon Foundation waa walaalo muxsiniin ah oo runtii dalalka dibadiisa ku nool. marka halkaani maxaa yani fariin aad u jeedinaysaa? wallaahi waxaan fariin aan u jeedi lahaa inay inaga soo gaaraan, macnaha meesha aan ku jirno waa u jeedeen, meesha aan deganna waa u jeedeen, xaalkeeda waxa nalaga qarayaa meesha ma yaalo, meesha aan ku noolna waa u jeedeen, dandaradan haysato waa u jeedeen. marka ayagana ilaaha waxa u dhiibay inayna maxaa usna garab qabtaan, na gacan qabtaan. idinka waxaa joognaa duleedka magaalada muqdisho, gaar ahaan xerada rajo ee duleedka magaalada muqdisho. wiilkan dhalinyarada wuxuu ka mid yahay dadka ku nool runtii duleedka magaalada muqdisho. asiga ayaa si toosa noogu warami doono, adigoo ku bilaaba magacaaga. maasha allah, magacay waa maxamed caweys aadan alo guduud. alxamdulilah waxaan deganahay kaam rajo ayaan deganahay. halkaan aan ku noolnahay, bac la'aan aan na hayso, shaq la'aanna waana haysaa. adiga markaad waa masaakiinta ayaan nahay, in soo gargaaro ayaan u baahannahay oo kor naloo soo fiiriyo. walaalaheena muslimada ah inna soo owaadaan oo kor noogu soo fiiriyaan. walaalahooda baan nahay, meeshaanaan ku noolnahay, qaxootigaanaan ku jirnaa, in wax noo soo dhiibaan oo alxamdulilah ilaahayna iyagana aan ku soo qaaro alxamdulilah. waa gartay maxaa hadda shaqo adiga halkaan ka qabataa? wallaahi shaqo mar waxaan gaargacan leh ayaan iska dhigaa, marna mina garabka badiilaan magaaladan la wareegaa, marna mina sambuusan isku gadgadaa saaxiib. noloshaasaan ku noolaa. halkaan ma leedaha goobo caafimaad iyo sidoo kale goobo waxbarasho? maya wallaahi aniga aruurteeya maanta alxamdulilah dalkan sidaan u soo gali wax waxbarasho ee ii imaaday iyo mid ma laha. ma jecesha hadda waxbarasho haddii imaad adiga laftigaa xataa inaad waxbarato? waa jeclahay inaan wax barto. aniga naftirkeyga inaan wax barto waa iska jeclahay. dad Soomaaliyeed ayaa halkan si toos ah ka daawanayo, walaalada lagu magacaabo Shakamoon Foundation oo ku nool dunida daafeeda kala duwan. marka halkan maxaa fariin ugu jeedinaysaa? wallaahi waxaan fariin ugu jeedinaynaa in walaalaheena wax noo soo dhiibaan. wax la'aan baan na hayso, meeshaan roob nagu da'ooyaa, bac la'aan baan na hayso, guriga waa nagu soo qubaa, wax la'aan baan na hayso, shaqo la'aanna waa na haysaa. in wax ilaahay nagu soo qaado, ilaahay idankiisa idankaan ahayn. bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. anigu magacayga Faadimo Xuseen Xasan, kaamkaana qaxooti ku nahay. alxamdulilah hadda waxaan dhibkiisa aad u dareemaynaa, biyo la'aan iyo bac raashiin oo daryeel la'aan ah. meelan ku hoyno iyo taay meelan hadgalno midna ma heysano. alxamdulilah wiilashan walaalaheena soon kasta soo kormeero aan wax si waxaan u waynino wareysto. waxay ii ka hayaan jawaabkooda hataa naga siiyaan, wareysi bay naga qaadaan, wareysigii way gudbiyaan. alxamdulilah idinkana waxaan jecelnahay wareysiga markuu ii soo gaaro sidii oo suurtagalna ugu soo jawaabtiin. wixii maanta anaga cusnayn nagu soo taakuleysiin, aan ugu soo dhiibtay iikan ee noo keenaan. ilaa wax naga soo qaado kar intaasaan aniga aan rajeeyaa aduleera halkan qabo. halkan imise qoysaa ku nool maama? intaan wallahi kor ahaan hadda aan ugu noolnahay 75 qoys waa gaareynaa. waa gartay marka laga reebo dadka guud shakhsiyan adiga meeqa caruur ayaa halkan ku haysaa? shakhsigeyga 7 ciyaalan haystaa. waa gartay 7 caruur wax ma bartaan? waxbarasho oon iskool ma weheen, laakiin dugsi oo meelaha noogu dhawaa hadda 3 ciyaal ii dhigato. bishina haddii macalinka ahelna waa siinaa, haddaa wayn waa utan sheeganaa, asagana iska dhaafuu dhahaa. waa gartay ma jeceshahay haddii la keeno halkan goobo waxbarasho in adiga laftiga wax barato? waa jeclahay hadduu leedahay halka naqdahaa. waa gartay ma leedahay marka halkan yani goobo caafimaad? goob caafimaad maya. waa gartay marka baahidaada guud iyo halkan aad ka jeedinaysa maxay tahay? wax hadda noo daranaa waxay tahay maadaama qaxooti aan nahay, roob markuu imaado guryaha way nagu soo daadaan, bac ma haysano. meel hadda oo shakhsi oon badarka qaadanana ma jirto, qof walba xoogiisuu ku nool yahay. qaar badda iska aadaan, qaar waxay iska aadaan meel kaawla dhagax laga jibiyo, qaar magaalada iska aadaan xoogooda ku nool yahay. si wax loo helaa wax loo cunaa hada. waa gartay rajadaada hadda maxay tahay?
rajadeeda wuxuu ilaahay ii sahlo oo anigan aan ku qanacsanahay aan raalka ayado ilaahay raalka noqdo ilaahay ii sahlaayo inaan dhibkaan saadkii aan ka baxno oo guryo wanaagsan aan helno biyo inaan helno goob caafimaad inaan helno waxbarashan inaan helno hadda waxaan ka soo bixinaa mid ka mid ah guryaha ay ku nool yihiin dadka danta yar ee ku nool xerada Rajo ee duleedka magaalada Muqdisho runtii saaka waxaan u maanay inaan xaaladda dhabta ee dadkan ay ku nool yihiin inaan soo ogaano runtii sidaad u jeedaan halkan waxaa ku nool xerooyinka ay degan yihiin dadka danta yar ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho halkan waxay ka mid tahay runtii sidaad u jeedaan waxaa dishay cadceedda runtii xilli roobaadna aad iyo aad loogu jiraa oo runtii mar walba dadka Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay inay yani dadkan danta yar inay soo caawiyaan insha Allah walaalaha muxsiniinta ilaahay wuxuu dhigay waxaan ka codsanaynaa in dadkan soo gaaro runtii waxaa lagu jiraa xilli roobaad runtii ma haystaan dadkani waxa ugu daran u baahan yihiin waxay tahay bacooyinka ay ka horlaayeen roobka insha Allah halkaan ayaan kusoo gabagabeynayna warbixinteena saakan aan ugu maanay duleedka magaalada Muqdisho insha Allah assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'ala wa barakaatuh